kusoo dhawow Premier Wallet oo aan kugu diyaarinay adeegyo maaliyadeed oo dhameystiran. Wajiga hore ama dashboardka waxa aad ka dhahan kartaa adeegyada kala duwan ee uu ku sahlayo Premier Wallet. Transfer Money waxay ku sahlaysaa inaad lacag ugu dirsato si fudud oo degdeg ah. Ku bixi qarashaadkaaga sida jaamacadaha, iskuulada, bilka guriga iyo kirada, canshuuraha dowladda, TV-ga, iskaashatada iyo wixii la mid ah. Maamulo konta xisaabeedkaaga iyo lacag u dirista akoonnada kale iyo wixii la mid ah. Quick Pay with QR Code. Si degdeg ah ugu bixi lacagaha adigoo iskaan saaraya QR-ka goobta ganacsiga ama qofka aad lacagta u direyso. Wallet Send fududeeya si hufan dunida dacaladeeda lacag ugu dirsan karto dal walba iyo deegaan kastaba. Welibana Premier Mastercard-kaaga ayaad wallet-kaaga ku xiran kartaa, kalana socon kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada iyo wixii la mid ah. Haddaba macmiil, si aad xisaabtaada uga harin, isla maantaba la soo deg Premier Wallet oo ku hubso telefoonkaaga.